taliyayaasha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminaya ayaa ah kuwa ay guushu saaxiib la tahay khibrad sare oo ciidan leh waxana ay u sancan yihiin hawlgallada ay sameynayaan iyo talaabooyinka ay qaadayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland waxa jira rag aan ay jeclayn cid kasta oo midnimada ah iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeda waxana kabkow ah Faisal Cabdi Boota waana taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Soomaaliland ee qalabka sida isaga oo guulo wax ku ool ka soo hooya hawlgal kasta oo uu sameeyo shakhsiga kan ayaa waxa uu haybad u leeyahay dirirta iyo sida cid kasta oo ismahadisa loo muruq jabiyo waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer isaga oo ka soo mid ah jiray ciidamadii dawladdii militaryga ahayd ee Siyaad Barre markii dambena waxa uu ka mid noqday halgamayaashii SNM kuwaasi oo dib u xoreynta Soomaaliland qayb libaax ka soo qaatay dawladdii madaxweyne Ciigaal ayaa waxa uu noqday taliyaha koofiyad casta ee gobolka Togdheer waxana uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Faisal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu u digo rogtay ciidamada difaaca qaranka ee suuxdimaha wareegaha isaga oo waqtigan xaadirka ah sareeyay guuto ka gaaray halkaasi waxana uu hoggaaminayaa guutada 12aad ee suuxdimaha Soomaaliland ilaalisa iyo cid kasta oo ka soo horjeeda qaranimada iyo midnimada waddanka waxana uu tan iyo markii ciidanku ay ku sii siqayeen xuduudka garoowe duleedkiisa ee guulo isdaba jooga ka soo hoynayay diriraha ay Soomaaliland kaga soo horjeeday ciidamadii iska caabinayay ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka amar qaadan jiray taliyaha kan ayaa lagu majeertaa haybadda ah iyo qadanka uu dirirta ku leeyahay iyo sida oo kale qaabka uu uga soo hooyo guulaha isdaba jooga iyada oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dable ilaa sareeya gaas aanay kala dhicin oo ay yihiin dhammaantoodba soo majeestayaal laguna majeerto sida ay u difaacaan xuduudaha iyo sida oo kale suuxdimaha Soomaaliland iyo cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka waddankan waxana ay waqtigan xaadirka ah taariikho cusub ka dhigayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo ay noqdeen kuwa la loodin kari waayey iyadoo fariisinkooda ugu weyn ee goocade ay ku taltaal hayaan ciidamada huwanta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasii lagu ururinayay hase yeeshee iyaga oo dhowr iyo tobankii cashe ugu dambeeyay diyaar garow sameynayay ay soo haybsan kari laayihiin oo ka soo gaareen Jabal Hadli mishiinka ciidankan majaraha u haya sareeya gaas Nuux Taani ayaa ah nin lagu majeerto maalintay adag tahay gacan sareynta aqoon la midana waqtigan xaadirka ah geyiga Soomaalida waxa lagaga soo helayaa farakutiris iyadoo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay nasiib u yeesheen inuu hoggaamiyo suumajeestayaasha ciidda hore ku sugan ee sugaya ammaanka iyo nabadgelyada iyo suuxdimaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah guulo isdaba jooga maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya iyada oo lagu holin la'yahay fariisimadooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin oo waqtigan xaadirka ah bartilmaameed u ah ciidamada huwanta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed